iyadoo muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose ee degmada berbera ay ka wadeen magaalada berbera dhirbeeris kor loogu qaadayo bilicda magaalada berbera ayaa saaka maamulka dowladda hoose ee degmada berbera waxay dhirbeeris ka bilaabeen dugsiga cabdisalaam ee ku yaala magaalada berbera mas-uuliyiinta saaka fulinaya mashruuca dhirbeerista ayaa waxaa hogaaminayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada berbera cabdikariin aadan siciid cabdikariin aadan cadee waxaana ugu horeyn baalkaasi ka hadlay maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka saaxil iyo weliba maamulka dugsiga cabdisalaan waxayna u mahadnaqeen dowladda hoose ee degmada berbera halkan goobtan aynu joogno dugsigii sare ee cabdisalaan secondary school berbera waxa nooga socda maanta dhirayn oo ah qorshaha dowladda hoose ee sanadkan 2019 islamar ahaanta ay si buuxda uga qayb qaadanayaan dowladda hoose qeybaheedii kala duwanaa oo uu hogaaminayo xogayaha fulinta ee dowladda hoose waxaanu aad ugu mahad celin allah subxaanahu watacaala intaa ka soko waxaa iyaguna mahadleh dowladda hoose oo ku hawlan qurxinta dhiraynta iyo macnaha bidicelinta magaalada gudaheeda iyo goobaha muhiimka u ah waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo maanta soo gaadhay dugsiyadii sare inay dhireeyaan cabdisalaan secondary school bayna hortaaganay iminka bursadana way ka socotaa isaga hortiisii baa la qodayaa marka saddexaadna xaruntay gaadhayaan mudanayaal waxaanu idinka ballan qaadaynaa sidaan kuwii horeba u ilaalinay inaanu kuwanna u ilaalin doonno xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada berbera cabdikariin aadan cadde agaasimaha waaxda maaliyadda dowladda hoose ee degmada berbera maxamed cali caabi iyo xogayaha gobolka saaxil sacad ciise cumar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani gebagaba u yahay qorshaha dowladda hoose ee degmada berbera ee 2019 maanta waxaa sharaf noo ah inay gebagabo ku dhowdahay halbeegeygii aanu qabsannay ee magaalada inaanu berbera ka dhigno magaalo cagaaran oo dhir leh sannadkii 2019 ayaa gabagabaa halbeegii aanu qabsannay ee ahayd inaanu dhir fara badan magaalada ku beerno hadda wuxuu ku dhow yahay gabagabo runtii dhirta naga dambaysa waa dhirtaanu saaka beernay nooca aanu beernay waa nooc abqaal ah waa dhir caynkoodii marka hore u beernaa oo riseef ahaa oo intaanu soo saarnay geedka sidiisii aan ugu beernay dhowr siyaabood baan u beernaa inaanu aqbaallo inaanu katib ku samayno iyo inaanu siinigii ku samaynaba annagoo neersarigii maxay tole xaruntii neersiga inaan samaynay sanadkan bilowgiisii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxay ahay tole cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhiraynta magaalada berbera inaynu isugu nimaadno dhammaystirkii mashaariicda 2019 qayb ka mid a oo ah dhiraynti magaalada berbera ee waxaynu qaadanay magaalada berbera halku dheg ah berbera cagaaran oo nadiif ah runtiina labadii mashruucba sidooduba u socdaan mashruucii saddexini wuxuu ahaa kii xoola ka saarista kaasi wuu gabogaboobay waanu dhammaystirmay dulka ilaalin mooyaane maanta xoole berbera jooga iyo mashruuc xoola ka saarista hoo socda ma jiro ilaahay baana mahadda iskalena karansiiyey labada mashruuca kale waa mashaaric barbar soconaysa sanad walba mashaariicda golaha deegaanku ay ansixiyaan waayo waa mashaaric joogto ah inaynu magaaladeena cagaar ka dhigno iyo inaynu nadaafadeeda iyo bilicdeeda ilaalino bilicdii saddexdii cisho dambaysay waxay ku jireen biyo ka saarista magaalada iyadoo howlaha guud dowladda hoosena ay gacanta ku hayso xidhitaankii dooxyada oo inshalato bilownay runtii oo aanu saakana soo marno si fiican u socda kii kuwaadna u dhammaaday kiiba labaadna iminka gacanta lagu hayo iminkana dhammaystirkii dhiraynta aynu ku jirnaa ee magaalada waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dadweyne reer berbera gaar ahaan xaafadda burxasheekh oo aan rabo inaan halkan ka magacaabo sida mugga iyo miisaan kale ay uga qayb qaateen dhirbeerista runtii dhirbeeristaas waxay ka mid tahay in magaaladu ay noqoto meel greena qurux badan oo maxaanku idhaahdaa lagu soo hirto iyadoo dowladda hoose berbera ay hogaaminayso in ay iskuullada ama goobaha dadweynaha ay ku beerto dhir fara badan si ay qurux u yeelato aad baan ugu mahadcelinayaa annaguna ka maamul ahaan waxaa na faraysa mas-uuliyaddaa na faraysa in aanu la shaqayno cid kasta oo shaqa dowladeed gacanta ku haysa salabaan cilmi siciid salabaan kiiko telefishinka caalamiga ee Aerial TV.